press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Please subscribe to Halabur Somali channel. aqyaarta sharafta leh soo booqda holac somali tv waa isla channelkeenna sheekooyina soo dhignaa ku yaacaade linkiga hoosana ka tixraaca dhowr sano ka hor anigii saaxiibtay waxaa dalxiis u soo aadnay hotel la yiraahda hilton saaxiibteena waxaa la yiraahdaa leylo haddaba goobtii markaa imaanay gabadhii maamulaha ahayd waxayna tiri hal qol unbaa bannaan kii shaqaale ahaana boorsooyinku noo soo qaaday laakiin habeenkaas wixii dhacay ma rumaysan karno oo arrin fool xun baa nagu dhacday ninkan mar walba uu naga horeeya wiishkan soo fuul ninkan meel walbu nooga horeeyaa markaa cuntada cunayna waa kaasaa markaan swimming poolka ku jirna waa isla asagii anigoo meesha maraaya gabadh saaxiibtay si xun usoo fiirnaa shaki ay dilay haddaba habeenkii u dambeeyey waana habeenkii aan ka bixi lahaa hoteelkan barafaa iska shubanaya ninkii waaba kanaaba gadaasheeda taagan hor ninkaa muxuu iga damacsanyay talo wareedha waa ku salaamaan dhoc iyo cunka ha jawaab dhan waa ka waayey shaki uu igeliyey marka waxaa isiray ninkan ma waalan yahay talo indhihiisana guduudii noqdeen hadal dhan waa ka waay waxaan ku yiri war ha lagu arka dee waxyo dhowraha e oh wax faa'iido ma lihi de anigana markaasaan baxo hanaaquu bilaabay ninkan ilkii dhan uu isku tataata anigana waa soo orday qolkan soo galay albaabkan hoostan ka xir albaabkana loo gangashtay hadda waxaa islaa ninkan kuuma soo geli karo anigoo cabsanaayo waxaa sameeyay garan la oo ninkan ka fikiraayo waana habeenkii u dambeysay saaxiibtii xataa waxba umaana sheegin ilaan beri meesha waan ka soconaay saacaddu waxay ku beegneed 9 oo habeennimo anigii saaxiibtii waa iska jiifnay abaar kadib albaabkao nalagu soo jijibinaya aan kusoo kacnay yab aniga waxaa islaa waa qof soo qaldamay sidoo kale wuxuu watay kaarka albaabka lagu furo nasiib xumo haddii albaabka u furmi waayey loo kalaha ku xirnaa albaabka ugu dambeen aniga waa soo cararay ninkaana wejigiisa waa arkay waa isla ninkii sidaan usoo orday albaabkii aan imaaday waxaana go'aansaday duleelkii inaan ka fiiriyo hadda waxaa orkaba inuu yahay kii oo hoteelka shaqaalaha ka ahaa oo sii socdo yab anigana ruuxaan muxuu soo doonay talow saaxiibteena waxay tiri warhaydha xilligan ha bixina kaalibal aniga waa cabsanayaay okay dhib ma laha subaxii aan baxaynaa insha allah kaalibal hal mar fiiri maya niyoo naga daayay subaxaan tegeynaay okay gacalisa raalinoqo gabadhi maamulo ahayd waxaan ku niri xal waana la soo weeraray qofii lacagteena nasi waana soo baxnay dib dambe hoteelkaas ugumaan noqon waana qiso xanuun badan oo dhacday inkastuu hotel fiican yahay hilton laakiin shaqaalahaasa aad looga cabsadaa layga saara mahadsani sheekadan waxay dhacday 2 sano ka hor anigana waxaa la yiraahdaa cali saaxiibteena firdowso haddaba waa iska baashaalayna waxay tiri mar walbu ila doodi jirtay warhayda gabdhahan yiyihiin gabadhan brosley yaawa yab fariimi ii soo diri jirtay maalintaas waa la joogay suuligan ka soo baxay ayadoo taleefonkeyga baarbaaraysa ugu imaaday waraa maxaa ii qiyaantaa maandhoco dhalay yaawaay gabadhaa in sheeg naheedha sheedaanka iska naar waryaahe maandhoco dhalay gabadha haddii inta joogta ii sheeg saacaddan waa rifayaaye aqoon iima lahe naheedha gabadhan walaaltinimo unbay wax igu soo qortay sii wax kaa yiin waxaan timaha dhoxosha leh argaadi beenaalaha okay saas mi ahayd albaabkiiana lagu soo qaraacay anigana waa yaab xilligan yaa socda saacaddaa fiiri waaba 7 oo habeenimow yaab hooyadeena way soo baxday yaab waay waxaasna dhiba xilligan hooy dhib ma laha bal anigaa fiirna or iska noqo saas miya okay wiilkayga soo fiiri anigoo sii socda waxaaba dareemow foori saaxiibtee miya ma ogi aniga shakiyaabay sii galaba albaabka duleelka markaa soo hor istaagay ninka duleelkan ka fiiriyo waxaaba arkaba nin meesha taagan oo dhar madow xiran markaasaan ku yiri waryaahe maxaa u baahan tahay markaasuu yiri niyo alaab baa wadaay waana soo daahay raali noqoy albaabka iga furbalniyo
anigaana shaki ay dil waxa isir xilliga waxaan socdayaa waxaan ku yiri waraa socod gurigaada aad niyo biri keen alaabtaada keenays maya maya ma baxaya albaabka iga fur ninkan macan gagooba ahaabo la yaabuu igu dilay run ahaantii kadib saaxiibtii ay imaaday waxay tiri warheedha ma ii sheegaysaa gabadhaas qofkii tahay anigana waxaan ku yiri nahaydha waawo gabar walaashi ah maxaa kaa qaldanaaday xilligan ma su-aal la isweydiiya qof aan bannaanka taagane oo saas miya waxay igu tiri ma rumaysan karo aad baan u nahay waxay tiri ninkaas bannaanka wuxuu taagan yahay adi inuu ku dilo waaware ha saaxiib waxaas makaa dhaba ha aduu ku dili rabaa waa igu ciyaaraysaa saaxiibay waxaas kaftan ma galay caad iska dhig wax yar kadib saaxiibtii ayaa mindi la soo baxday waxay tiri wariyaa ninka albaabka ka fur mise anaa ku dilaaya labadeena mid dooro anigana yaab talow yaabay waxa sidaa noo galaa bis cabaar kadib waxaa maqlay wariyaa isdhiib waddanka sharciga yaala dhaqso gacmahana kor u qaad albaabkii markaa furay waa uu booliisba oo ninkaas waa qabanay gabadhaana haddaa qabanaynaa maxay kuu waalaysaa naahay ninka maxaa u dhibaysaa maya maya gabadhaan wax dembi ma gelin laakiin hooyadayaa booliiska ku dacweysay islamarkaasna waa la xiray labadooda xabsi waxaana lagu xukumay 10 sano xariga sidoo kale gabadhaan iyo ninkan ilaan adeerkeedu ahaa saasay isoo weerareen layga saara mahadsani magacaygu wuxuu ahaa Patrick sanadkuna wuxuu ahaa 2077-kii aniga 9 meel haakarka ahaa haakar weyn sidoo kale gurigan anaa kiraystay lacagtiisana waa qaali hal maalin fariinaa la isoo qoray anigana isma lahayn fariintan dhibi ku geysanaysa haddaba shiraa galnay shirkaana wuxuu ahaa sida wax loo dhacayana la barayay anigana maalintaas maskaxdayda waxaa ku soo dhacday inaad kambaniyada waaweyn iyo bisnisyada waaweyn aan dhaco ilaan meeshaasaa diil fiican ku jiraa macnaha lacag badan laga helaya ugu dambeyn fariin kale ay soo dhacday waxaa laygu yiri gabadhaasaa rabnaa inaan noo rikaateysiniyo $10,000 helaysa ha anigana isma lahayn sheekadan dhib weyna kaaga imaanayso saacadduna waxay ku beegneed 6 saac iyo 1 daqiiqo haddaba xilli dambey ahayd anigana waxaa islaa xilligan ma shaqayn kartid qofaa laakiin igu kalifay inaan shaqeeyo waan soo galay darkweb waxaa waa internetka qarsoon magacaygan qoray Patrick 12 passwordkii waan ku celiyey hadda waxaan ka koobannahay 7 xubnood anigana waxaan ku jiraa qaybta 6aad sidoo kale waxay igu qaadatay muddo 8 sano ah inaan ku soo biiro kooxdan shaqadan ciyaar ciyaar ma aha sababtoo ah waxaa la dhacaya lacaga aan aqligaada gelaynin darkwebna waxaa waa internetka qarsoon meelo halis waa nafsadeyda xataa waa ku weyn karaa waay dambiilayaal waaweynaa meesha ku jiro waxaan ku fadhiyey kursigeygii waana soo kacay magaalka iska dadaawanaya waxaaba arkaba drone oo daaqadeyda hortaagan bismillaahi raxmaan raxiim waa war waxaa ogaaday in lay duubay war dronekan ayaa isoo diray talow ha waxaana go'aansaday alaabtayda dhan dharkayga xirxirtay memoriya meesha yaalla xogteena dhan ku jirtay waan soo qaaday wiishkaana soo raacay waxaan aaday ground floor dabaqa ugu hooseeya ha